iskaga samee dadka xad aan baxayn daab ayna ku soo dhaafi kareynin qofna ha ka ogolaanin inuu ku yeeso oo uu kula dhaqmo wulibana si bilaa ixtiraama waa muhiim in aad dadka xad kala yeelataan iyaguna ayna ku soo dhaafin adiguna aanadu dhaafin dadka hareerahaaga ka dhow xad u yeel qaab la hadalkay kula hadlayaan marnaba ha u ogolaanin inay wax kasta kula yimaadaan waxaan kuu sheegi doonaa shan qaab amba shan sir oo kuu sahlaysa inayna dadku kula iman wax kasta xadna kaaga yeelaysa dadka oo dhan haddii aad ku dhaqanto soo dhowo mar kale daawade waa anigoo ah Nadire Siciid sheergaree muuqaalkan adigoo la wadaagaya asxaabtaada iyo welibana dadka aad wanaagooda jeceshahay likena saar si aad ula socotid mar kasta fiidiyoyadan oo kale liketa haygala bakaylin maadaama muuqaalkan samayntiisu uu wakhti badan iga qaatay adiguna igu dhiirigeli welibana like iska daay inaad loo fii saarto mahadsanid kow qofna ha dareensiinin meelahaad ka jilicsan tahay amba lagaa soo weerari karo waa halis haddii ay dadku ku ogaadaan meeshaad ka jilicsan tahay ogow markasta dadkaasi inay ku dhaawici doonaan sababtoo ah waxaa tahay qof la xanuujin karo amba la damqi karo xil kasta qorigiisana la hayo haddaba si aad taas uga badbaadid qofna ha la wadaagin dhinacaad ka jilicsan tahay laba qof fadhigaaga arkaya looma soro joogsado mahmah soomaaliyeed ayaa saa odhan jirtay haddaba haddii aad mahmahdan u fiirsato wax badan ayaa ku dhex jira marka aad bulshada ku dhex jirto ha ka badbaadin hana u raxlaynin qof kastood aragtid deganaan muuji oo qof kastana ixtiraam dadkoo dhanna ha ku sinaadaan sidoo kale hadalkaagana xad u yeel oo ha noqonin qof hadalkiisa la dhibsado markastood muujiso deganaan iyo xasilooni waa markastoo qiimahaagu saraynayo saddex kaftankaaga xakamee oo xad u yeel wax kasta oo maskaxdaadu ku soo dhaca dadka ha ula tegin oo ha kula kaftamin sababtoo ah maalin uun adigay kula imanayaan waxay doonaan waayo adiga shalay iskaftan baray marka aad dadka la kaftamaysid isxakamee inta awooddaada ah arrinkan haddii aad samaysid waxaad arki doontaa iyadoo lagu ixtiraamayo sidoo kalena aan lagu dhicin waxyaabaha qaar in lagu la yimaado sharaftaada ayaa ku xidhan inaanad dadka wax kasta kula kaftamin haddii aad sidaas ula dhaqanto bulshada iyaguna xadkooda ma soo dhaafi doonaan afar haddii aad caadaysatay inaad siyaasto amba dadka hortooda ku hor calaacashid jooji waayo waa caado aan fiicnayn waxayna ku horseedi kartaa dhibaatooyin badan dadka hortooda haddii aad isku dhaleecayso amba aad ku calaacashid berina waxay ku odhanayaan waa kii doqonka ahaaye calaacalka badnaa amba jilicsanaa in sidaas lagula dhaqmo adiga ayaa sabab u ah sidaas darteed maanta kadib go'aan qaado oo weligaa dadka hortooda ha ku calaacalin dhibaatooyinka ku haystana ha u sheegin naftaadana ha liidin ula dhaqan qof kastaba sidu kula dhaqmo shan maxaa kugu qasbay inaad dadka ka qusliso marka aad asxaabtaada ku dhex jirto amba bulsho ha noqonin comedian badanaa dadka sidan u dhaqmaa waxay jecel yihiin inay helaan attention dadkuna hadalkiisa ku qoslaan balse wax fiican maaha khayrku hadal amba iska aamus haddii aad noqoto qof hadalkiisa laga maadsado amba lagu qoslo runtii taasi waxay hoos u dhigaysaa qiimaha naftaadu ay leedahay jooji hadda kadib dabeecaddaas qofna ha ku raali gelinin inaad ka qusliso ee ku raali geli waxaa tahay iyo sharaftaada ixtiraamna u muuji dadkoo dhan daawade waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan waa anigoo ah Nadire Siciid dhanka facebook page-ka 300,000 waxay nooga hadhay wax yar haddaba si aynu u gaadhno na soo follow garee sidoo kalena sheergaree muuqaalkan.